guddida sarifleyaasha kala duwan ee magaalada Burac ayaa waxay cabasho ka muujiyeen adeegyada kala duwan ee soo kordhisay shirkadda Telecom oo ku aadan sarifka iyo isku beddelka lacagaha dollarka iyo shilinka Soomaaliland. Gudoomiyaha sarifleyaasha ee gobolka Tudheer Gamaal Afyare iyo sidoo kale ku xigeenka sarifleyaasha Ibrahim Jaamac Nuur iyo xubno ka tirsan sarifleyaasha magaalada Burac ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland oo igu baaqay inay amurtaasi cabashadooda ku aadan ay wax ka qabtaan. Hadaan lahay ururka sarifleyaasha Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer, hadaanu sarifleyn lahay waxaanu ka shaqaynaa lixda gobol ee Soomaaliland. Haday tahay ninka ugu tijaarsan dalka iyo qofka ugu hooseeya baahida dollar ee uu u baahan yahay, ragga kafeeye ee lacagtooda subaxii markuu kaga baryo kafeeye ee lacagta dollarka ay ka helaan, waxaanu waa sarifleyaasha dalka jooga. Dalkuna wuxuu leeyahay system, shirkadda Telecom waxay lahayd isgaarsiinta iyo adeega saadka, may lahayn lacag sarif iyo dollar iyo lacag la isku bedelo. Laba arrimood waanu ka cabannaa, oon ka cabannaa shirkadda Telecom ama shirkadda ama Salama Bank. Waa koob waxay samaysay lacag dollara, lacagta dollarkan haysto ayaa waxa lagu bedelayaa lacag saada oo saadaho laana. Qofkii lacagta laanta qaadanayay ee kunka dollar metelan guriga dhisaya ee intuu guriga dhiso intuu sarifay yimaado laanta ka qaadanayay, lacagtii wuxuu hanayaa way jeexjeexantay, way dhimantay, waa culays, uma baahanayo lacagtii laantahay waxay noqonaysaa karaatoon iyo falso. Dowladduna waxay siiyay warqadda noorka lacagta inay soo baxdaan doonaya oo qofku lacagta jeeb ku qaato oo miyigu la qabto oo tuulooyinka lacagtu ay soo baxdo oo lacagtii dalka laamino. Qodobka labaad, dowladdu ruqsaddii sarifleynimo Telecomta iyo dahabshiil way kala noqotay, xeerkana way jibiyeen, waxay bilaabeen inay sarif sameeyaan. Labada qodob ayaanu ka cabanaynaa haddaan nahay sarifleyaasha gobolka Togdheer. Waxaanu cabanaynaa waxa weeyaan xukuumadda dal ku jirta. waxaanu saaka dareenay in isbeddel weyn dhacay lacagta Soomaaliland aanu gacanta ku haynay. Haddaanu sarifleyaasha nahay iyo baanka dhexe iyo baananku lacagtii dhex taalay ee muddaba caqabadda ku jirtay ee sixirbararku haleelay, waxaa ku bilaabantay caqabad aan caadi ahayn baa ku bilaabantay oo anigu garan maayo sida ay uga hoostay gudoomiyaha baanka iyo wixii qaabilsan arrimahaasi ay Telecom iyo baanka ku kaceen. Haddaad hal doolar u dirtay, haddaad konton doolar u dirtaba, isla ilbiriqsigaasi otomaatikali kugu bedelayaan milyan iyo labaatan. Horta caqabadda koowaad ee sanadka ku bilaabantay iminka saacada aan la joogo, iyadoon 13 bishaba la gaadhin ku bilaabantay lacagtiin, waa arrinta weeyaan waddanka. Waxaan la hadlayaa iminka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi, madaxweyne aan ku dooranna weli dhaliil inaanu kuu soo jeedino kumaanaan talagelin, laakiin waxaanu kuu wargelinaynaa arrintaa. Dalku shaqaale wax shaqeeya ma jiraan ummadda, 3,500,000 baynuna 2,000,000 ma shaqeeyaan, annaga oo ka kooban ilaa 800 sarifle. haddaana maanta annagu bilaa camal ku soo baxsano dalkii oo shaqo abuur samaysana annagu aan ciilan noo samayn. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa horta inaad qodobka hoos u eegto. Gudoomiyaha baanka iyo wasiirka maaliyaddana waxaanu ku codsanaynaa inaanay arrimaha noocaasi ku hoosin, aanay hoos marinna oo lambar 8-ka laga dhex saaro meesha sarifleeyey. Mar haddii doon doora laga joojiyey anna Soomaaliland u dagaalamayo 800 qof aan ku shaqaysanaa. Dadka Telecom iyo dadka Soomaaliland waxa weyn, dadka Soomaaliland ma weyn, anoo jaar ka faa'iideysanay waxa leeyahay madaxweynaha dalka. Dalka meesha ciidanka ka tigide wax ka qabo. lacagtii laanta ahayd ee waraaqaha ahayd ee shabka lagu qaadan lahaa ee dowladdu soo samaysay ee waddanka loo sameeyey, lacagtaasuna lacag iminka bankiga dowladda iyo sanaaduqda iskaga jirta sarifleyaasha ayay noqonaysaa. lacagta waddanka loo sameeyey ee waddanku leeyahay waa lacagta laanta weeye, lacag elektaroonik waddanka looma samayn. dowladda waxaan ku codsanaynaa lacagta ay dowladdu samaysay inay ku daba joogto hirgelinteeda iyo socodsiinteeda iyo ilaalinteeda shacabka iyo hay-adaha quseysa iyo shirkadahaba. marka haddaanu nahay sarifleyda magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaanu halkan baaq uga dirinaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi inay go'aanka ay ku kacday inuu wax kaga qabto tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado.